Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhamaana sahabta ku xiran abeeka technology walaalkiino idin la isku soo noqdo wanaagsan. Hadii aniga aan soo laabtay anigu caafimaad qaba adiga fiidiyogan daawanayo waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtid. Aad fiidiyogan bilaaban doontid aadna dhameysan doontid insha Allah. Maanta waxaan cashirkiina kugu hayaa sida aad u samaysan lahayd sawir kartoon ah qaab fudud istaybiyada aan marin oo keliya. Haddaad sida aan hadda u marayno aad u martid, waxaad samaysan doontaa sawir kartoona aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Bliis yaanan hadalku ku daalmin, ila daawo ilana dhameyso fiidiyogan daawasho wacan. Bliis welcome. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe saaro, kadibna gambaraal ku furo si fiidiyo walba aanu soo dhigno adii ku soo gaaro. Mahadsanid. Ugu horeynta waxaad soo furan doontaa applicationka BigisArt. Applicationkan BigisArt markuu qaabkan kugu soo baxo, calaamada balaas ayaa tagi doontaa. Kadib color background midka adiga jeceshahay ayaad ku xulan doontaa. Hadda midka cadaankaas ayaan ku xulan doonaa insha Allah. Midkan cadaanka markaas sidan ugu xulto, kadib toolis ayaa imaan doontaa. Toolis markaa imaado crop ayaa ku xulan doontaa. Kadib waxaad kasii xulan doontaa portrait, kadib tagta ayaa saari doontaa. Tagta markaas sidan u saartid, kadib waxaad samayn doontaa add photo ayaa leedahay. Sawirka aad bedeli rabtid ayaa soo qaadaa kartoonka kadigi rabtid waa sawirkan insha Allah. Sawirka waa jaray doontaa, background-ka nadiif ayaa ka dhigay. Sawirkan ayaa soo qaadan doonaa. Kadib waxaa imaan doontaa adjust. Markaa imaadid meshas clarity calaamadaas oo rectangle-ka ah ayaa waxaa ka dhigi doontaa ilaa 12. Saturation-kaasna waxaa ka dhigi doontaa ilaa iyo 40. Ilaa 40 markaa ka dhigti, kadib tigta ayaa saari doontaa. Tigta markaa sidaas u saartid, kadib waxaa imaan doontaa effects. Kadib effects markaa imaadid, stickers-kaas imaa meeshan ayaa imaan doontaa. Kadib midkan ayaa ku xulan doontaa, midka ugu horeeyo ayaad ku xulan doontaa insha Allah. Cabaar wareega internet la'aani ma ku shaqeyn doono, waa internet inaad ku xirtaa. Markaas kadib mid kor ayaa mar labaad taaban doontaa, midka kore ayaa waxaa ka dhigi doontaa 0, midkan hoos uu ku dhameysanayo. Midkan fade-ka ayaa waxaad ka dhigi doontaa ilaa iyo 50. Haddii line-kan uu ku yahay meelahan 15-20 sasdu ku yahay 1 ayaa ka dhigi doontaa. Kadib kalarka blue madowgaas ayaan ku xulan doonaa. Kalarka madow waa xushay. Kadibna waxaan leeyahay tick isaar oo ujeeda sawirka sidii hore uu ku bedelan yahay. Sawirka qaabkaas ayuu noqday hadda. Kadib haddana waxaa samayn doontaa effect ayaa ku imaada, aa kusoo laaban doontaa magic sawir sixir camal. Magic daa maqasho waa sawira sixir ah. Marka aniga hadda waxaan ka xushaa midkan ayaan ku xusi doonaa. Kadib markaas sidan ku xusi sawirka saas ayuu noqday. Haddaa jeceshahay sidaas oo ku deysan doontaa, laakiin aniga hadda ma rabo. Ilaa iyo waxaan ka dhigi doonaa 68 sawirka qaabkaas uu noqonaa. Haddii aad kasii beysi 84900 sawirka xoogaa yar inuu waxaa la rabaa kartoon uu ekaado 76 ku ekay. Kadib tigti saar. Haddana kadib effect ayaa kusoo laaban doontaa mar saddexaad. Kadib waxaa imaan doontaa meeshaan ay ku qoran tahay, midkaas ay imaan doontaa. Kadib waxaa samayn doontaa sawirka saanu madow noqonaa. Saddexda sidoo ayaa taaban doontaa oo isdul saaran. Kadib intu waxaa samayn doontaa ilaa iyo 93. Okay, sawirka fiiri marka waa qaab kartoon aad iyo aad u qurux badan uu noqday. Kadib waxaa samayn doontaa tick ayaa ku celin doontaa. Sawirka qaabkaas ayuu ku noqday. Okay, sawirka qaabka markuu ku noqdo aragtid
كدب وحسمي دونتا تكت سار تكت مركز سيارتي سوك تكت مركو قوسام كدب وحما دونتا توليس كروبرا سوركا الاكيسي اوكي سوير موكي قاب كان اولي كيسي ستو اجيدا سوير كوحو نقضي سوير او كرتونة او ادي ادو قروح بدن ان شاء الله بني الله الكريم ما انت عشركين هالكا سيوك ايجي هاي وحان كلايا هاي هديا اتشانال كان قعصبت هاي بلي سبسكراب سارو قنبالي الكن فروسي فيديو والبوانو صوليك ناجو كوسو قادة ادو نقضي دعوضا او قري فيو دعوضا ان شاء الله بني الله الكريم وحان ادن كي تجدونا تاني انتو كل ميدونو فيديو بحقا مسعى شركة حقا سيداس ايو نابد جيليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.